dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaasood, deegaankeedana waa Xigeedaba. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-dii bishii 11-aad 2020, waxaanu la wadaagaynaa shacabka reer Boosaasood oo aan gudoomiyaha u ahay warbixin ku aadan arrimaha ka jira Boosaaso oo ay kow ka tahay dhowaanahan. Sidaad ogtihiin, madaxweynaha dowladda Puntland Sayid Cabdullaahi Deni wuxuu dekreeto madaxweyne ku soo magacaabay 24-dii bishii 11-aad 2020 agaasimaha hay-adda BSF oo uu magacaabay Amiin Xaaji Khayr. Magacaabiddaas uu magacaabay waxay ahayd sifo sharci ah oo xaq iyo awood labada u leeyahay. Waxaa muran ka yimid agaasimihii la bedelay Maxamuud Cismaan oo hore xilka u hayay, oo sameeyey inuu diido wareejinta ama magacaabidda madaxweynuhu uu u soo magacaabay taliyaha ama agaasimaha cusub ee hay-adda BSF. Taas waxay sababtay in ciidankii hore oo BSF ahayd iyo taliyihii horeba ay xaruntii ku shaqeynayeen ay ciidamo u jooga ay xaafaddii aagii ay ka deganaayeen magaalada Boosaasood ay ka bilaabeen labadan beri ay ka wadeen Barakac iyo dadkii oo ay khalkhal gelinayaan oo ay leeyihiin waxaa weerar soo qaadaya oo xaafadda iyo aaga soo weeraraya dowladda Puntland ciidamadeedii ka guura xaafadaha. Dadkii waxay gaareen heer ay ku qaracaan guryaha oo ugu tagaan, una sheegaan in xaafadda laga guuro oo laga baxo. Waxa ay ka cayriyeen iskoolaadkii xaafadda agtooda ku oolaa inay ardaydii tagaan bay u diideen, iyaga oo ka dhiganaya arrinta khalkhalgelin magaalada amnigeeda, si loo arko inay tahay magaalo amnigeedu khalkhal ku jiro ama ay dhibi ka jirto. Waxa marka aan shirkan u qabannay anigoo gudoomiyaha degmada Boosaaso ah iyo 4 gudoomiye xaafadeed oo hadda shirka igula jira igala qayb galay, in aanu shacabka reer Boosaaso, shacabweynaha reer Boosaaso aanu sheegno in aan wax dhibi jirin, inaanay jirin dowlad ciidankeedu uu soo weerarayo xaafadaha ay hadda iyagu joogaan ay sheegayaan. Waxaan u caddaynaynaa shacabka reer Boosaasood, waalidiinta, hooyooyinka, dhammaan shacabka inay xaafadahoodii ku nagaadaan, guryahoodii joogaan, aysan degaysan dadkan amardidada sameynaya barakaca iyo khalkhalgelinta ay ka wadaaneen xaafadaha ay joogaan. Waxaan u sheegaynaa agaasimihii hore ee hadda BSF Cismaan Maxamuud inuu shacabka ka daayo khalkhalgelinta oo ku wado, una hoggaansamo amarka ka soo baxay madaxweynaha Puntland oo ah bedelidda xilka laga wareejiyey oo loo magacaabay Cornel Amiin Xaaji Khayr. Xilku waa meerto, cid kursi ku daahayso oo fadhiisa ma jiro. Aniga shalay baa la magacaabay, dekreta lagu magacaabay, biraha laga qaadi karaa oo dekreta laga qaadi karaa, qof diidaya ma jiro. Madaxweynayaasha waddanku waxa ay xilka ku wareejiyaan cod oo ah waraaq meel lagu riday. Cid marka aan sharcigu bedelayna ma jiro. Ma aha meeshu meel cid gaar ay leedahay, waa meel xarun dowladeed weeye. Ciidamada BSF waa ciidamadii dowladda Puntland weeye. Ma aha in khalad loo fahmo. Maanta yaysan noqon dad u horseedaya ama khalkhalgelinta kow ka ah deegaankii ay ku noolaayeen oo ay deganaayeen oo ay ku soo tababarteen oo ciidanka u ahaayeen cadowga ku difaacayeen, yaysan horseed u noqon. Waxay u noqonaysaa baal madow iyo taariikh madow. Waxaan ka codsanayaa isimada, uqaasha, nabadoonada, waxgaradka, hooyooyinka dhammaan inay ka qayb qaataan xasilinta magaalada iyo wacyigelinteeda. Magaalada waxay u baahan tahay wacyigelin, dadka in loo sheego wixii xaqiiqa ah oo jira. Annaga hadda u sheegayna, magaalada annaga mas-uul ka ah, amnigeeda iyo maamulkeedaba annaga mas-uul ka ah. Waxaan u sheegaynaa xaafadaha ciidamadu ay ka joogaan amardiidka ahi inaysan ka jirin wax dhib ah oo kaga imaanaya dhinaca dowladda Puntland.
oo weerar ama dagaal ka dhacay uusan jirin. Waxaan u cadeynaynaa oo u xaqiijinaynaa oo aan yani ugu baaqaynaa inay joogaan guryahooda oo aysan dhegaysan waxa ay u sheegayaan dadkan haddirtaan xaafadaha halka gelinaya. Taa markaan ka imaado waxaan rabaa in aan si guud dadka deegaanka Boosaasood ugu sheego in ay ka qayb qaataan oo aanay afkooda iyo adankooda ficil xun oo khaldan aanay kaga qayb qaadan oo dhib ku ah xasiloonida magaalada ay magaalada kaga qayb qaataan ficilan wixii magaalada wanaageeda ah deganaansheedaheeda ah. Warar badan baa jira oo la tabinayo oo ugu horreeyo dad media isticmaalaya oo si khaldan wax u tabinaya. Waxaan uga digaynaa dadkaas midiyaha inay tabiyaan warar khaldan oo aan waafaqsanayn sharciyadda wariyanimo oo aanay ummadda u gudbin war beena. Waxa Boose ka jira waa la ogyahay, nabad baa ka jirta, xasilooni baa ka jira, ciidanka meesha jooga iyo agaasimihii hore oo la bedelay xalkeedu wuu dhammaanayaa. Wax hadda murana oo ka jira ma jiraan. Sifo sharciya lagu bedelay, sifo khaldan laguma bedelin, waa sifo sharciya oo hore u jirjido sunnaa weeye. Waxaan rajaynayaa in laftigiisu uu u hoggaansamo sharciyadda ka soo baxday madaxtooyada Puntland oo uu xilka wareejiyo si nabada ku wareejiyo si uu helo sumcad iyo sharaf iyo wanaag. Kama yeelayno cid kasta oo magaalada Boosaasood khalkhal amnigeeda gelinaysa, uguna dulqaadan mayno. Mar walbana annagu hadaanu dowladdu shacabka iyada naga jecel, dowladdu waa hooyo weeye, shacabka dib uma ogola, barakac uma ogola, xabad uma ogola in ay dhibto oo deegaanka ka barkaciso uma ogola. Waxay ka shaqaysaa dowladdu xasiloonida iyo deganaanshaha iyo sugidda amniga. Waxaa loo igmaday cidda mas-uulka ah, annagaana kow ka ah, annagaana shacabka ku baaqayna inaan wax dhibi jirin, guryahoodana ay ku nagaadaan, xaafadahooda ay joogaan. Iskoolaadkii saddexda iskool oo ay hadda dhaheen ka baxa dhib baa meesha ka dhacayse, macalimiinta waxaanu ogeysiinaynaa inay casharadii iskoolaad ardayda dib u bilaabaan, iskoolaadkiina dib ay u soo celiyaan ardaydii hore u dhigan jirtay. Ma ahan Boosaaso goob amarkoodu ka socon karo ama meel amarkoodu ka socon karo dad aan hadda u xil ahayn dowladda Puntland xilka laga qaaday. Dabcan isimadu door bay kuleeyihiin, waliba doorka ugu weyn bay kuleeyihiin. Isimadu ma aha inay cid amarka sugaan. Xilku haddii ay wax khaldaa wax yacni muran dhaco, xalka u weyn iyaga laga rabo inay ka qayb qaataan oo hawsha wixii nabada ay kow ka ahdaan u kacaan. Simada waxaanu kula iyo nabadoonnada caqaasha waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan xasilinta magaalada, dadkana ay dejiyaan wax dhibina magaalada Boose aanay ka jirin. Annaguna waa u cadeynay, tiibanu qaarkood waxa ugu cadeeyeen afartii gudoomiye xaafada wala joogaan, xaafadihii iyo dhammaan waxay u shaqeynayaan magaalada ganacsigeeda si fiican buu shaqeynayaa. Wax carqalada iyo wax murana iyo wax khilaafa oo ka jira ma jiraan. Keliya guriga hore u deganaayeen ciidan BSF-tu baa hadda ciidankii amartida sameynaya ay joogaan oo ku jiraan. Hadda waxaa ka baxay ciidamo badan oo waxay u wareegeen taliyaha cusub oo madaxweynuhu magacaabay. Waxaan rajaynaynaa inta ka dhiman oo hadda la joogtana inay raacaan ciidankooda kale oo awaamirta sharciga hoggaansamay, iyana ay sharciga hoggaansamaan raacaana amarka madaxweynaha, ayna ku biiraan u tagaaniin taliyaha cusub ciidanka la jooga sida hadda kuwii maanta ka soo baxay taliyihii hore oo BSF-ta xarunta uu joogo ka yimi oo ku biiray xarunta cusub iyo taliyaha agaasimaha cusub ee BSF-ta. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad u sheegaynaa shacabka reer Boosaasood, waalidiinta dhammaantoodba, in wax dhibi aanay dhacayn, wax mushaakilna aanay arkayn, wax dagaalna aanu jirin. Dowladooduna ay iyaga ilaalinaysa nabadgelyadeeda iyo xasiloonidooda ee aysan ahayn dowlad duulaan ku ah ama weerar ku ah ama barakicinaysa dadkeedii, aanay ahayn ay tahay dowlad. Mar walba madaxweynuhu wuxuu xeerinayay, hadalladiisu waa maqlayseen, in aan xasilooni la helo, nabadgelyo la helo, deganaan la helo. Isimada wuxuu ku baaqayay inay nabadda ka qayb qaataan, cuqaasha wuxuu ku baaqayay nabadda ka qayb qaataan. Madaxweynuhu mar walba uu hadlayo wuxuu ku celcelinayaa in nabadda laga qayb qaato. Isagaa nabadda nabadgelyada wadanka kow ka ah,
isaga xasiloonida waddanka kowka ah isaga oday noogu ah annaguna waxaan raacaynaa awaamirtiisa waxaanu fulinaynaa awaamiirta ka jirta magaalada taliyaasha ciidamada qaybta gobolka dhammaan waxaan amraynaa in ay ka shaqeeyaan xasiloonida dadka la barakicinayoona dib loogu celiyo guryahoodii dib weyn ma jirto dadka baa laleeyahay waa la barakicinaya waa dad yar weeye iyagana waxaan leenahay guryaheena dib ugu laabta inaha un baan hadda saxaafadda isugu yeernay inaanu dadka iyo waalidiinta aanu degaanka ah ee Boosaasood aanu intaa ku wargelino Boosaaso waa hooyo hooyadii Soomaaliya waaye uma baahna maanta mana xamili kadho carqalad in laga abuuro amni xumo in laga abuuro waayo waxaabay u badan tahayba in inta badan Puntland shacabka ku nool saddex meelooda meel haddana kala bar ahaynba ay ku nool yihiin waa meel umad badan isugu timi weeye maato badan baa joogta shacab badan baa dad yar badan baa joogta mana dhacayso dowladuna ma ogolaanayso cid kasta oo khalkhal gelinaysa deganaanshaha dowladda Puntland ama gaar ahaan magaalada Boosaaso inay sii joogto meelaha ay joogaan waxaan marka ku waaninaynaa oo u sheegaynaa in awaamirta madaxweynaha loo hoggaansamo awaamirta madaxda amniga loo hoggaansamo sharciyadana loo hoggaansamo la raaco sharcigu isaga qofkaas ka sarreeya xilka in la kala wareejiyo ama la isbedelo waa wax soo jiray oo sunna ah weeye haddana waxaanu ku boorineynaa in awaamirta iyo sharciyada la qaado la raaco la qaato inaha un baan ku soo koobeynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu